السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واسمهان عبد الكافي قولاد داود يا لما دقيستي على واحد هري أركيتشرنا أنا مرة بدن كهلايا قبل الصوماليات جيل بيجويان جيل هلا جاب بحشو أما خاصة تاني من أنا جيل جاب بحن ده اسمه سلام يكرنا أما شروبه استرمينه لكن ما تبرم شو كوب بدلين هاي كي هرة وحنا دين وده مسألة يا دادو قبيل كا لجومت درجو قبيل كا لجومت درجو مركل لجو يا دادو waxaan rajaynayaa inay wax badan ku soo bixi doonaan laakiin maansada dhexdeeda ayaad ka dhahan doontaan insha Allah balaayno yara milicsan waxay tiri xilliyada ku dhaawaca ee nambarka kula dhaca ogow looma dheeliya dhibta aad dareentaa haday dheemo weydo dhudhunkiya laftaadii dhaayihu daciifaan ogow la isma dhiibo qofka dhabarka xidhan kara dhig joojin bootaal adoon haysan dhabanada dhakafaarna kugu dhicin dhugo noolayaasha badhabu fiirsa garashada rudaha u tusaale ah markuu geed saldhubuc weyn ku abuuray dhuntee dhadhamada macaan iyo ku dhiteeyay malabka aadmigu ka dhooqaan yaan sabirku ka dhumin dhursigu wixii la goobaa dhaqso way iimaanine ha ku dheelin aadmiga isla weynidana dhaaf nolosha dhamayska in laga dhantaala ee bahay ma dhibaysay ogoobay dhagoolkuba kama dhoohna nolosha uu dheefsan karayaa intuu hela dhigiisu yahay wax sadhigay halkaa waa maqalko dhufaanmaye ha ku dhiiran ceebaha aadmiga dhexdiisa ha isku noqon dhadhamaraa dhuuni goobta keligii quruxdiya dhalaalkuba wax dhammaada weeye dheef maalin aad liqi iyo sharafta kaa dhumin intaad sacabka dhigan lahayd dhiga aad bari lahayd adoo dhaxanta subaxdiiyo dhalandhoolka cirideed ku dhaqaaqa milicdo dhididkaaga quuta dhowr jeer ka magacroon hanku yaanu kaa dhiman dhaandhaan sidiisii dadku yaanay kugu dhihin qofka dhoohan yaa dhalay dhammays maaha aadmigu si kastuu qof dhowrsoon isu dhowro weligii gafka kama dhammaado diintaa dhigaysee marka qaladku kaa dhaco ku dheeray dhammayn kara gafka adiga kaa dhacay ha dhaliilin ruux maqan dhutiyo wax maaree qof aad kala dhaqaaqdeen dhib la'aan ha eedayn qof dharaarta liitana ha ku dhowro nabarada kugu dhiciisma ogide boholaha ha dheereyn dhabarjabinta ruux kale dhibaatadii iska ogow dhacda maalin kale iyo dhaxalayaanay ku noqon adoo dhigi kara taxane taariikh lagu qoray dhigane sooyaalka u gala dhasho bulshadu sii dheefsadaan maxaa dhuuxiya lafaha qabyaalada kaaga dhigay miyaadan dhammays ahayn walaala ma dhoohan tahay jifada aad ka dhalatay iyo qabiilka laguma dhargee innagu ma isdhaarsanaa si ay dhaxalkay maqnaa dhasheenu mar ugu nastaan adaa dhoohane maqane haddaad dhulka baran lahayd dhumucda bandar qaasimiyo boosaaso lug dhigi lahayd dhaameelka hawd ka baxay dhuubaanta ka guran lahayd sanaag buuraha dhex yaal dhowr beri ku dalxiisilayd dhanka carta iyo jigjiga mar qura u dhaqaaqilayd dhashii halgamaaga iyo haddaad sool dhex mari lahayd jubbooyinka labada dhinac haddaad dhab u fiirsan lahayd hadaraawi dhulkuu mariyo hiiraan webiyada dhex yaal haddaad aaya saari lahayd dhanka hobyo iyo togdheer haddaad u dhaqaajin lahayd durriyadda dhasheeda iyo hargeysa nimcada dhex taal haddaad baryo dhugan lahayd dhinaca saylac iyo berbera haddaad dhex mushaaxi lahayd dhaqaalaha booramiya haddaad awdal dheehan lahayd dhulkaa wada daaqsinta leh nugaal dhuumaha ku jira haddaad iska dhuran lahayd dhalinta mudug ee qurxoon dhaantada la ciyaari lahayd caasimada dheeha wacan haddaad xamar dhowran lahayd ilaa gobollada dhexiya haddaad dhulka baran lahayd qabiilka ku dhalan rogiyo xaqdiga maad dhaansateed macnaha dhigi lahayd la qoro dadkaad ka dhex muuqan lahayd waxaasi halkaa ku dhigay dhiggaa kaa reebay waa jifada aad ka dhalatay iyo qabiilka ku dhadhama.